برعان لفتيدا أيام كأكردية ناو دق هدو شوية والله أنا برعان الأحمرين ولي هرقيس الأحمرين ولي أدوير الأحمرين waxaan ku sheegayaa maanta garaxaajis waa wada ciidan afar midoo ciidan oo aad soo aruurisaan waxba ma yeelayaan ciidankuna uu kala qaybsami doonaa tii ayadaan lahayn indhaha ku kala aragtaan xaq iyo baadilka waxaanu idiin samayn doonaa indhaha waaweyn waa ku kala aragtaan xaq iyo baadil waxaa la yidhi isagoo gaarigii waddada hayuu gaarigii dhacay deetana isagoon dhaawicii iyo wixiiba eegin ayaa intuu ka degay ayuu raadkii gaariga dib u raacay markaasaa wuxuu yidhi gaarigu markuu halkaa marayey ayuu lahaa uga soo dhaqaaq markii weydeena bixow qaar waaweyn xaq iyo baadilka ku kala saarto ayaanu kuu samaynaynaa waxaan ka hadlayaa ciidanka gooja cadde laga soo wado ee lagu wado buurta gacanlibaax deg hadduu joojiwayo wallahi inaan burcaan dhex marayn oo lay hargeysa dhex marayn oo lay odweyne dhex marayn daad madheer baana dhex mari karin war dadku dee u yaqaanaa ina biixow u yaqaanaa wallahi burcaan lafteeda ayaa imka akridaya naaw akridaya baqbaqbadaysaa war waxaan leenayaa iska cumaamada waaweynaanin oo iska koofiyada waaweynaanin xaqa iyo baadilka kala arka haddii ayadaan lahayn indhaha ku kala aragtaan xaq iyo baadilka waxaanu idiin samayn doonaa indhaha waaweyn waa ku kala aragtaan xaq iyo baadilka allaahumma ballaqtu qofna la caburin maayo qofna been loo sheegi maayo xaq iyo baadilka annagu waanu kala arkaynaa haddaad arki weydeena bixow qaar waaweyn xaq iyo baadilka ku kala saarto ayaanu kuu samaynaynaa dhammaan bulshada shacabka reer somalilandna waxaan leeyahay warde waa arkaysaan waa maqlaysaan annagu hagran mayno wehsan mayno waaban mayno ciidanka la sheegay inuu muuse biixi gooja cadda ka qaaday ee uu geynayo buurta gacanlibaax muusow waxaanu kuu sheegaynaa maanta garaxaajis waa wada ciidan afar midoo ciidan oo aad soo aruurisaan waxba ma yeelayaan ciidankuna uu kala qaybsami doonaa waxaan kuu sheegayaa anigu muusow maanta oo dalkan haddaad dan ka leeday nin baa waxaa la yidhi beri darawal ahaan jiroo reer gaashaamood ahaan jiray deetana waxaa la yidhi gaadhigii baa odaygu marmarbuu ka yara shubi jiray baa la yidhi oo waxbuu yara cabbi jiray deetana waxaa la yidhi isagoo gaadhigii waddada hayuu gaarigii dhacay deetana isagoon dhaawicii iyo wixiiba eegin ayaa intuu ka degey ayuu raadkii gaadhiga dib u raacay markaasaa wuxuu yidhi gaadhigu markuu halkaa marayey ayuu lahaa uga soo dhaqaaq muuse waxaanu ku leenahay somalilan uga soo dhaqaaq bay ku leedahay haddii kale markuu qallimo dee adna way kula dhici ciidan baa tiriyo waxaad doontana meesha gee marka waxaan kuu sheegayaa garaxaajis waanu taageersanay haddaanu la dhalinyarada garaxaajis buurta gacanlibaax waa la gelayaa markaa dalku uga soo dhaqaaq buu ku leeyahay cimrina waa taagantahay haddaad xaq leedahay madaxweyne uga soo dhaqaaq waxaan u sheegaynaa ciidankaa gooja cadde ka imanaya inuu joojiyo hadduu jooji waayana waa la iska celinayaa waa la iska celinayaa doorashada haddii aad qaban weyday bafar baad ka baqaysaa taa madaxweynaha baa lagaa rabaa wax kale lagaama rabo nin baad teedda wax iska celiyo sanduuqaaga diyaarso waxaan leeyahay ciidankaa gooja cadde laga soo qaadayo ee lagu sii wado gacanlibaax waxa weeye wixii halkaa ka yimaada xukuumaddaa qabta waxa weeye waa qalad in ciidamada laga soo qudo gooja cadde oo la keeno gacanlibaax waa qalad weeye taasina wixii halkaa ka dhaca waxaa qabtaa dawladda horta laba ciidan laskama hor keeno laascaanood maalinkii waxay ka bilaabantay dee ciidan la geeyey dhammaantana waa taa faraa ka baxday horta waxaan leeyahay anigu somaliland imika waxay ku sugan tahay wallaahi waxaan ku qiyaasi karo waxay ku sugan tahay imika saacaddaan kuu sheegayo waxaan ku qiyaasi karo ma garan karo laakiin waxaan leeyahay walaabta codow badan baan leenahay kowdhaha waad ogtahay etoobiya dee waxay imika doonaysaa saylac bay doonaysaa etoobiya waxay leedahay dee way eegaanaysaa dagaalkiina way ka faa'idaysanaysaa war waxaan leeyahay muusow de horta muuse ninka ugu dhow yahay waa baalkii maxaa la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha inakaahin kaasaa saaxiiba qaban ku leenahay dee raggii taliyanaha daahir waxaan ku leeyahay ninka muuse bixi nagala hadlo inaan dalka qabsatayna si maahe arkanaa oo dee wax inaga qarsoon maaha meel walba jawaad baa ka dilaacday waxaa keenay nidaamkii iyo sistamkii iyo waxaynu dhigannay iyo distoorkii oo aad moodda inay xukuumaddu ku tumanayso amba iyagu sharcigiiba way noqday in madaxweynuhu keliya un la yidhaahdo inuu madaxweynuhu keliya lagu qanciyo sharciga dalka waxaad moodaa saddexii dhadhaaris celinaya xukuumaddu inay mid keliya isku shubteen oo qaybta fulintoo keliya
taas waa taatan kale ciidanka nimanka goojacda laga soo gurayo ee laga kariyo sool ee loo soo qaadayo gacan libaax iyo meelaha kale wax laga dhawaaqayba taasna waxa weeye waa sidii dagaalkii 49 ku bilaabmay saddex nin maanta dalka haystaana waa saddex nin oo horeeyay ma leeyahay waa madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha iyo Salman Gaal marka waxa weeyaan waxa Soomaalidu tiraahdaa 70 jir wiil dhashana kuma farxo wiil dhintana kama naxo marka waxa leenahay waa talada baldhalinyarta maanta firfircoonida leh ee dalkii u kacday u tura ayaan leenahay idinku tiina waa soo qaateen ta koobaad waxa weeye ciidanka Muusabixi ka soo saaray Goojacade uu soo saaray inay ka hortagaan ciidanka xaqudirka iyo ciidankan kale uu ka soo saaray isagana halkan kale Hargeysa oo halkan keenay ciidankii soo duldhigay labaduba waxay keeni karaan khalkhal siyaasadeed oo hor leh dagaal laga hortago Muusabixina sidan wax ku wado waa si wadanku ku si burburayo anigu waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa inaan ciidanku qaadan wax kasto Muusabixi uu ku amro oo ay aqligoodu shaqeeyo in dabeelkan inagu dhacay ee aynu raallida ka wadanahay ee qofka qurigna saddex qof baa Soomaaliland oo dhan ka adkaaday war niman indhala oo meel ku xidhan oo iyagii dawaqsan oo aan wax allaaliyo waxay nagu soo kordhinayaan jirin baynu eeganaynaa waxa weeye waa ogtiin gobolkii Sool dagaal baa lagu qaaday maatadii waa la xasuuqay wax baa ku dhacay inagoo taala yaaban ayaa kuwii halka xasuuq loo geysayba haddana ciidankeena qaranka la soo gurayaayo waxa lagu soo guraya gacan libaax dadkan gacan libaax tagay jabadan tagtay yaa kalifay maxay ku tageen miyay iska tageen oo meesha iska tageen waa nimankii SNM ugu waaweynaa wuxuu ka cawdu dareemay waxay ka yaaceen taliska in dhabeelka ninkan meesha ku jiray aan cidna maqlayn ee wasiir diiday ee oday diiday ee cid walba diiday ee uqaashi diiday ee culimadii diiday ee aan wax allaaliyo wuxuu yeelaya jirin waxa weeye dadkii shacabka ahaa aan cidnaba ogolayn wuxuu ku tagaya marka waxa weeye de nimanka buurta fuulay mar haddii wanaagii la diiday oo foreen baa meeshii yimi oo foreen un baa kaxayn kara waxa inaga basrin kara waa foreen iyo dadka jabada wato oo lamid ah waayo in badan baynu wax maslaxaynay in badan baynu soo samiray koob iyo 30 sano aynu maraynay halkii laadhuudii wiishka ahayd ee liqi jirtay dub baynoo liqday meesha